تنتهي. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رير بيضا وشناي وقوه الرئيو يرير دورد قبلان في كونفور قلبات مدحوين عبد العزيز لفتا قرين صاحب كي وانو قلاه وسيرنا اسكالات ترسلين تدور بلوت كهر حبنا صاحب قلاه كوضا شدهي آهين حبنا قلاه وسيرنا دولد فدرالك يوفد قيل سعودي قدوميها بارلمان كونفور قلبات يوسيرنا تنشيرياشا دولد الصوماليا رئيس الوزراء كحيان كيو يوسير كاشان ديكو هوري فيلبي دمانتين وايد السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقو هورين مدونة مدحوينة يغير بيدبو يغير كونفور قلبات با آد باني دين كما هاد علينا إنا سو دوين تا يو سيدا شرفتا يو قيمة هاله يعني يو وفتقية قباو سو دويسين وحايتو سيسا ما أنت مقالة ده هو مرني قال إنك يدنب أنا جي يوفت جا وده سعوني مراية يوسير دولها عبد الله حامد يوفت جا يوسير كحين كجرجر كه وحنو عنده هي خصا عرقني نبض شعيل كه يدولة شعيل كه غير بيد دبو يسيدا أي غير بيد دبو جو بهريو بين ونش علي هين دولة دودا يدولة فدرال كه سومالي تاريخ غير بيد سومر تي سوغانتي يا حكمتي يا هسي هل كان اي كوحدة كسو تشيديسي ايو مدى حوينها خطبت دي سيبا واي كوچرتي تاريخ لان صومرني حالة دان صومرني ايو مانتا هل كان اي چوغنو ان كسوغنن صوماليا صومالي نيمو ايو ودن نيمو ايا قفول باد ديغدا عدالت باد ديغدا نبات باد ديغدا فدرال كوار هوا قادنني وقال رأي واحد رواينا أن يسوع قد بيو غير بيدبو سلام ديرن وأن ذيك السيدة مدحونها جمهورية فدرال كصومالية مدن محمد عبد الله فرماشو إيه قدومة وأن هاي دولة فدرال وارن وأن قادرني وارن لحدن كي سياسيين تي يا بنيها كي غير بيدبو إن النظام كفدرال ك أي هجامين يين كنا دو دايين إن لقاته كدوات أفرتن كونتون سنة كدي وحين ما أنت كسرنا هاي النظام كفدرال ك taa macnaheedu waxay tahay federaalku waa dawlad xoog badan oo isku duuban oo dawladda maamul goboleedada ay xubnaha ka dawladda federaalkuna ay leeyihiin xuquuq ay leeyihiin waajibaad iyo xilal dawladda dhexana ay leedahay xuquuq iyo waajibaad iyo xilal ay gudaneyso xaq loogu leeyahay taa waxaynu ku sii balbalaarin doonaa lagana naqshi doonaa dastuurka federaalka oo hadda dib u habeyn xoogan iyo dubeegisi ku socoto abuurina doona sidee ugu fiican loo wada shaqeeyaa maamuladii waa dhisnay waa noo dhisan yihiin in xuquuqda iyo waajibaadka dastuuriga ee mid walba saaran lagu shaqeeyo muwaadinka Soomaaliyeedna ahmiyadda goowaad uu leeyahay oo qofka loo shaqeynayo uu yahay xilka ugu weynina inaga saaran yahay weeyaan federaalku macnaheedu waa adeega ama serviceku inuu hoos u dhaadhaco oo halkii dawladda dhexe meel kaliya uun ama caasimaduna awal hore ku urursanaan jirtay la daadajiyo adeegii ilaa degmada ilaa tuulada ilaa qoyska ugu hooseeya ay heli karaan adeegii loo baahnaa xaqoodii heli karaan xuquuqdoodii heli karaan taas bay ka dhigan tahay dunida kaleba haddaynu eegno nidaamka federaalka ujeeddada laga leeyahay ee loo qaatay laakiin ma aha macnaheedu inaynu nahay confederaal inaynu nahay dawlado fragmentira oo yaryar oo mid waliba gooni u taagan yahay annagu waxaan aaminsanahay dal qani ah baynu ku dhaqanahay Soomaali haddaan nahay min raas kambooni ilaa lugaya ama sayla haddaad Soomaali eegto khayraadka ku duugan ee dhinac walba ah dal intaasoo dhan leh waa yar yahay adduunka ama maba jiraba saddexdan gobol oo kaliya haddaad u timaadid maanta qadadii cashadii aynu yeelanay waxaynu cunay waxa ahaayeen wax dadalka gudihiisa uu ka soo baxay hilibkii oo nooc walba geeli arigi digaagi kalluunki caanihii geela liintii aynu isbarmuutadaynu cabnay khudaartii hadday cagaar tahay soortii marka wadan local wax soo saarkiisii gudaha uu ku nool
wax uu uga baahan yahay dal kale inaynu maanta haddana ka shirno gargaar iyo gurmad bani aadminimo waxa ay tajribo ku tahay caqligeenna oo ay imtixaamaysa. Maxaa haddaba lagu gaari karaa inaynu gacmaheenna biyosacabadaada lagaga dhargaaye isku filnaano? Waa kow in aynu xoojino dowladnimada ayidnana. Waxaana muuqata run ahaantii Jubbaland iyo Kismaayo waxaanu u tagnay bambixii golaha wasiirada, mar dambe aniga gobolka Gada ayaan tegey, ra-iisul wasaaraha waa kii tegey, madaxweynaha waa kii tegey, dowladda dhexe intaa waa u socotaa. Sidoo kale Puntland, Galmudug oo hadda ra-iisul wasaaraheennu degmo degmo iyo tuulo tuulo u maray, kuna maqanyay shaqo wanaagsan oo fiicanna uu ka wado, madaxweynuhu tegey isu soo maray ilaa Boosaaso ilaa iyo Galguduud dhammaan isu soo wada maray. Waxaa arkaysaan Koonfur Galbeed oo yimid madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu yimid, shirkii aynu ku qabsannay kal hore madaxda qaranka. Intuba waxay tusaysaa haddaa u fiirsateen sida shacweynaha Soomaaliyeed ugu hiloobay dowladnimada, dowlad jacaylka, inay dowlad jecel yihiin in laga daalay colaaddii. Waxay ku heesayeen fanaaniintu, colaad baa ina kala geysay, waxaa ina dhiqi karta uun dowladnimo. Cadaalad iyo sinaan iyo dowladnimo iyo sharciga aynu dhiganay oo aan ku dhaqanno iyo inaynu dalkeenna aamino, dowladdeenna aamino oo waqti siino. Mas-uulka waxaa la doortay 4 sano, 4taasna lala shaqeeyo dowlad dhexe iyo dowlad goboleedba, loo fahmo dowlad goboleedku awoodaha leedahay intay gaarsiisan tahay inay u baahan tahay dowladda dhexe, dowladda dhexena gobolkii u baahan yahay oo aanay jirhaynin haddaanay dowlad goboleedyadu jirin. Waa qof iyo jirkiisii qaybihiisii kala duwanaa. Waa ugu mahad celinayaa madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen fahamka culus ee waddaninimadu ku dheehan tahay ee uu ka qabo aragtida nidaamka federaalka iyo xidhiirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada. Dhawaaqiinnii iyo fariimihiinni waa dhegaysanay, waanuna qaadi doonaa mas-uuliyiinta sarena run ahaantii waa kala fadhiisanaynaa in wax kasta oo lala qaban karo lalana qabto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinac walba wax soo saarka iyo tacabka iyo dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaale ee kale ee horumarin karaya dalka in wax badan laga qabto lana wada shaqeeyo, taasun baan ku gaadhi karaynaa horumar jiritaanna ku sugan karaynaa dalkeennu kaalintii uu adduunka kaga jiray. Maanta Soomaaliya hilow baa ka muuqda, waa laysu hiloobayaa, dowladnimaa loo hiloobayaa. Dadka Soomaaliyeed waa bislaadeen, waxayna u bislaadeen in jiritaankoodu ku xidhan yahay in dowlad dalka oo dhan maashayso, dalka oo dhan ku filan, dalka oo dhani uu ku hiloobo oo ku kalsoonaado aynu helno. Taa waddadeedii cagtaynu saarnay, aynu dastuurkeenna ka shaqayno, aynu ka shaqayno dowladnimadeenna, walaaltinimadeenna ka shaqayno, Soomaalinimadeenna ka shaqayno, taas unbaynu ku ahaan karaynaa qarinka jira. Waa ogtihiin maanta dhalinyaradeennu waxay ku dhammaadeen badaha, tahriib bay ku dhammaadeen, xaaladaha ay kaga sugan yihiin Liibiya iyo meelaha kaleoo loo tahriibo waa ka war haysaan. Intee baynu ku sii jiri karnaa dhulka intaa leeg oo inagu filan populationka Soomaaliyeedna aanu badnayn? Barun ahaantii marka loo eego dhulka aynu haysano, dalal yaryar oo kooban ayaa populationka ku sugan ay ku 3-4 laabmayaan shacabweynaha Soomaalidu inta uu leegyahay. Waxaynu taagannahay xilligii 30 sannadood oo dhib iyo qax iyo colaad ah kadib aynu maskaxda tuujin lahayn, aynu ka fikiri lahayn maxaa inaga qaldan haddaan Soomaali nahay, sidee baan jiritaankeennii mar labaad u sugnaa? Waa ku raacsanay madaxweynaha in xasilooni siyaasadeed la gaadhaa inay tahay ta keliya ee isku xidhi karta in uu qarankii dib isu taago, waana sababta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba mar walba ay xoogga u saaraan in xidhiidh dhow uu ka dhexeeyo oo walaaltinimo ahi dowladda dhexe iyo maamul goboleedada, taasina meel fiican run ahaantii ay marayso, horena ay u sii socon doonto. Waxay nagu soo aadan hadda 2 sannadood iyo 6 bilood oo xukuumadda nabad iyo nolol dowladda federaalka ay jirtay, sannad iyo 5 bilood wax ku aadan in aynu u jihaysannahay una soconno in la gaadho doorasho xor ah oo xalaal ah. Waxaa ogtihiin in xukuumadda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ansixisay sharciga doorashooyinka oo ah kii ugu fiicnaa ee uu dal lahaan lahaa, kii ugu fiicnaa ee waddan federaal ah, dib u habeyn dastuur ku waajahan
doonayaa kontan sannadood kadib sagaal iyo lixdankiiba ay noogu dambeysay doorasho in muwaadinka Soomaaliyeed si xor ah oo xalaal ah oo nabad ah lagu gaadho doorasho hal qof iyo hal cod ah oo shacbiweynaha Soomaaliyeed madaxweynahooda markii ugu horreysay ay si toos ah u soo doortaan. Taas ayaanu u jeednaa sharciga doorashooyinka. Golayaasha sharci dejinta ayuu hadda hor yaalla, guddiga uu guddoomiyaha golaha shacabka u saaray waa soo darsi doonaan 2 bilood kadib golaha shacabka ka doodi doona. Waxaanuna dhammaantiin rajaynaynaa inaynu u diyaar garowno 2020 maalin kaliyana aan la kordhinin, loo soo ambabaxo in shacbiyeenaha Soomaaliyeed u dareeraan codkooda inay ku doortaan hoggaamiyahooda, gacantooda inay ku doortaan xildhibaankii matali lahaa oo cod shacbiweyne, cod dadweyne ku soo baxay, u hoggaansan oo accountable ah shacbiweynihii soo doortay, uu kula xisaabtamayaan maxaad u qabatay shuruuc horumarineed oo dalka iyo gobolka ka turjumaysa, ma meel marisay, ay u yeedhi karaan, la xisaabtami karaan, warbixin ku soo celin karo, waxa uu qabtay uga warrami karo. Golaha shacabka iyo shacbiweynaha Soomaaliyeedna madaxweynahooda la xisaabtamayaan, xukuumaddoodana la xisaabtamayaan. Haddii maanta aynu ka hadlayno doorasho toos ah, hal qof iyo hal cod ah, taa macnaheedu waxay tahay 2020 oo ah lixdan guurada maalmihii xorriyadda Soomaaliyeed, waxaynu u dabaaldegi doonaa laba kacleyntii iyo fufkii qaranka Soomaaliyeed, fufkii xorriyaddii lixdankii ee hilowga iyo suugaanta iyo daljacaylka iyo wadaniyadda ku salaysnayd. Taas baa dhammaanteen ballan inoo ah. Waxaynu arki doonaa insha allahu dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, shacbiyeenaha Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo gacmaha iswada haysta, loo gudbay dimuqraadiyaddii aynu u ahayn hormuudka Afrika lixdameeyadii. Soomaaliya waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee si xor ah oo nabad ah xilka loo kala wareejiyo. Haddana taas waa aragnimo inagu filan ilaa allah 2000 ayaa markasta waqtigeedii ay gaadho madaxweynayaashu si nabad ah xilka loola kala wareegaa.